in la xayiray oo albaabada loo xidhay TV-gii CBS. Su'aasha sharciyana dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, yaa awood u leh inuu cid xayiro ama xoolo magdhabo ay ka qaado? Shalay oo bishu ahay 15 waxaa dunida laga xuseeyey maalinta caalamiga dimuqraadiyadda. Dalkeenna Somaliland waa dal beeskiisu yahay dimuqraadi, distoorkiisuna damaanad qaadayo xoriyaad fara badan oo muwaadiniinta uu siiyey. Dimuqraadiyadda asalkeedana waxaa beysu ah ama bilariska ama tiirasha ku taagan tahay ay kala yihiin waxa la yidhaahdo qoraalka iyo qowlka, qofku inuu wax ku cabiri karayo, waxaana hormood u ah saxaafadda. Waxaa laba ka ah nidaamka doorashooyinka inay dalka ka hirgalaan. Waxa saddex ka ah tiirashay dimuqraadiyaddu ku taagan tahay hannaanka xisbiyada badan. Maadaama dunidu ay xusaysay una dabaaldegaysay shalay toole oo maalinta loo asteeyey maalinta dimuqraadiyadda, shirweynihii UN-ta 2017 la isla qaatay, xaaladda maanta hannaankeena dimuqraadiyadeeda dalku marayo ayaan markaa jeclahay inaan si kooban aan ugu sawiro ummadda Somaliland doorasho doonka ah ee xildhibaanada golaha u dooratay inay danahooda ay ka hadlaan. Saxaafadda Somaliland waa tiirasha ugu waaweyn ee dowladnimadu ay ku taagantahay. Horena waan uga hadlay, waa hubka ugu culus ee qaranka Somaliland u haysto, weliba saxaafadda madaxa bannaan markaynu ka hadlayno. Saxaafaddaasi waxay u baahan tahay ilaalin gaara, waxay u baahan tahay kobcin, waxay u baahan tahay tababaro, waxay u baahan tahay xiriir joogta ah oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo cid kasta oo xil haysaba ay la yeelato. Waxay u baahan tahay inay danta dan yarta ama dadka aan codkoodu meel dheer gaadhay inay voice of the voiceless inay noqoto. Waxay u baahan tahay madax bannaani, waxay u baahan tahay ciqaabta in laga ilaaliyo. Hore waxaynu la soconnay TV-ga Universal in ganaax wasaaradda warfaafintu ay saartay. Haddana waxaynu mar labaad la soconnay TV-ga MMTV in xoolo ganaaxa laga qaado oo 10,000 se iyagu sheegayeen. Waxaan haddana la soconnaa in la xayiray oo albaabada loo xidhay TV-gii CBS. Su'aasha sharciyana dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, yaa awood u leh inuu cid xayiro ama xoolo magdhabo ay ka qaado? Ma hay'ad dowliya baa u leh mise waaxda garsoorka? Xayiraadda marka la sameynayo ama ciqaab xooleed ay dhalanayso, xukunkeeda yaa iskale? Yaa xaakim ka ah? Intaaba waxay mas-uuliyaddu saaran tahay maxkamadaha dalka. Xayiraad waxay ku timaadaa oo ciqaab xoola ay dhashaa marka sharciga lagu xadgudbo. Dadka Baki iyo berbere sokodeedoo madheeraa ku xidhaan, waxa loo haysto waxa la leeyahay waa falal eedaysananimo oo weli dembi aanu ku cadaan. Jurisdiction of court, cidda awoodda fulineed ee garmaqalka dacwada qaadi karaysa waa maxkamadda Hargeysa. Maadaama qofkii reer Hargeysa yahay, sababta Baki loo geeyay maargagixisa mana qof muwaadin ahay? Ma awdal buu dembi ku galay qofka? Maxaa Baki loo geynaya? Maxkamaddee awoodu leh inay qaado waa maxkamaddan Hargeysa. Jeelal miyaana Hargeysa lahayn? Maya way leeda. Qofka markay maxkamaddu xukunto, xukun ciqaabeed ku dhacaa xabsiyada loo kala gudbiyaa, laakiin qofkii weli waa eedaysan. Fahanka sharci ee dalku fulintiisu waa mid ay xukuumaddu gacanta ay ku qaadanayso oo qofka meesha la doonayo la geynayo. Aqlan sharcan wax la aqbali karaya maaha. 25 cisho
iska daaya xeerka habka ciqaabtu wuxuu dhigayaa in qofka eedaysana ah wiigiba hal mar uu la kulmayo qareenkiisa qareenka hargeysa jooga masaafo intee leg buu soconayaa dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha kiisaska la leeyahay loo haysta dadkaas haddee sharcigii ee ay ku xadgudbeen haddii dembi qaranka ka galeen dee maxkamadeen u leena maxkamadooda lagu kala baxa laakiin siduu xoolihiina 25 cisho laysaga haysto salaadiinta iyo siyaasiyiinta jeelal kala duwan oo kala fogo constituency-ga iyo deegaanka iyo dadka ku dhex noolaa inaan ahayn oo cayladoodii iyo qareenadoodii laga gooyo ceeb baan u arkay waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta iyo salaadiinta haddii aan dembi lagu haysan xoriyadooda degdeg in loogu socdo lakiin qof bini aadan inta gurigiisii laga qabtay 25 cisho jeel lagu hayo oo maxaa lagu haystaa jeelku ku hor ciyaara oo jeelkiis ugu hor ciyaara yacni waa luuqaadka sharci ee bahdilka ku ah bulshadeenna luuqaadka aan sharciga ahayn bahdilka ku ah bulshadeenna dadka loo isticmaalay ee lagu cabsigelinayo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in xoriyadda loo soo celiyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta xiran.